gudoomiye halkii dollar waxaan u bedelanay kumanaan kun oo dollar waad aragtaa ayadoo qof lagu qasbay ay si jirin ayay reewarta nabada hormuud u noqdeen inay kumanaan kun ku bixiyaan hortooda ay dhistaan ay quruxsadaan mudane gudoomiye salaan kadib maanta halkan waxaan u taaganahay inaan soo bandhigno qayb ka mid ah waxqabadkeenii inoo socday oo aan rajaynayno inuusan noqonin maxaa la yidhaahdaa maantay keliya isbuucan dhanba uu inoo socon doono hadduu ilaahay idmo maanta halkan waxaan ku sugannahay xarigjarka wadada isku xirta afarta laami maxaa la yidhaahdaa wadnaha sodonka xamarbile iyo jidmareexaan ama adan cadda sida loo yaqaano wadooyinkaas qeybahooda kala dugan waxay isku xiri doonaan 12 wado oo afartaas laami isku xiri doonaan hadduu ilaahay idmo jideedkii ka baxaya gudoomiye qorshaheena january hadduu ilaahay idmo aan rabnay inaan ku gabagabeyno wuxuu yahay in afartaa laami inta u dhexaysa ay dhammaantood ay wada interlog noqdaan iyadoo qaar badan oo ka mid a hadda ay socdaan qaar kaleetana insha allah aan rajaynayno 4 ilaa 3 kalena in aan inta decembarka dhimana ayagana aan dhagax dhigi doono hadduu ilaahay idmo mudane gudoomiye sida aad ka warqabto ama ay tahay awaamirtaada ama ay tahay awaamirtaada iyo qorshe howleedkaada waxay tahay in magaaladan muqdisho gudaan caasimada dalka ee lamjaan qaado caasimadaha caalamka oo kale isla markaana dibudhisku uu yahay kaalinta koowaad ee waddanka quruxdiisa lagu soo bandhigaayo annagoo taa hirgelinayna mudane gudoomiye iyo aragtidaadii ahayd $1 dalka uu ku dhiso reer warta nabadda waxa ay qaateen aragtidaadaas ayagoo adigoo arkaaya mudane gudoomiye in halkaani aysan ahayn goobo ganacsi ay tahay deegaan dadkoodii ay mushaarkoodii iyo biilkoodii iyo wax allaale waxay heli kareenba ku dhisteen waddadan markaa leeyahay ma ahan ganacsi ganacsigu mar walba wuxuu jecel yahay hortiisa inay iska qurxanaato laakiin dadkan guryahooda waa guryo deegaan oo caadiya oo aad aragto aabayaasha iyo maamooyinka inay jecleysteen in ay biyaha iyo dhiiqada ay ka baxaan gudoomiye bila ka hor meeshan aan taagana waxay ahayd bohol oo biyo deg ah indhahana aan u roonayn caafimaadkana aan u roonayn deegaankana aan u roonayn laakiin maanta qofka la yidhaahdo halkan waa neeshilin iyo la keri waxay tahay muuqaal ka dugan oo quruxdeeda uu ka dugan yahay halkii dollar ee warta nabadda waxay u bedeshteen aad baa mahadsan tahay gudoomiye wiile iyo tiimkeeda anigoo kasii faa'iidaysanaya waqtiga kooban ahaysana halkan mudane gudoomiye halkii dollar waxaan u bedelanay kumanaan kun oo dollar waad aragtaa iyadoo qof lagu qasbaa aysan jirin ayay reewarta nabadda hormuud u noqdeen inay kumanaan kun ku bixiyaan hortooda ay dhistaan ay quruxsadaan waxaanan u mahad celinayaa si gaar ah odayaasha dhaqanka iyo haweenka sida gaarka iyo culimmoodiinka isku xil saaray inay kaalintan wanaagsan ee quruxda badan iyo ganacsatadoodaba ay uga soo baxaan haddaysan ayagu ahaan lahayn aragtidaadii ahayd dalkaaga $1 ku dhiso ma aanan la hirgeliyeen maantayna quruxdan lama taagnaadeen marka marka hore hogaamintaadii iyo hadalkaagi ay qaateen ayagana waa uga mahad celinayaa mudane gudoomiye waxaan rajaynaynaa insha allah aragtida quruxda badan iyo fikradda quruxda badan oo guud ahaan caasimada dalka laga hirgeliyey ummadda soomaaliyeed waxay noqon doontaa mid mar walba maskaxdooda ku taagan oo la yidhaahdo ardayda halkaas taagan ayagana waxay ku leeyihin gudoomiye yaanan ka tegine contribution ay ku leeyihiin dhammaan wadooyinka socdo kaalintooday ka qaataan annagoo maxaa la yidhaha uga mahad celinayna maamulada iskuulaadka iyo ayagana waalidiintii dhalay ee ayagana jaaniskaas sameeyeen mar kale gudoomiye reewarta nabadda oo isku duuban waxay ku leeyihiin hormuudka degmooyinka xaafadaheeda ayaan nahay hadday ganacsiya a aragtay annagana xaafadaheena quruxda badan dhiiqadii iyo wasaqdii waa ay ka baxeen mar dhowna insha allah waxaa noqon doonaa guud ahaan degmada keliya ee waaxo iskuweer ah ay yihiin interlog oo laamiyadoodana ay wada dhisan yihiin annagoo ayadana kaaga mahad celinayno gudoomiye qorshahaaga maalmaha soo socda ah dhagaxdhiga wadooyinkan ka soo baxo hadduu ilaahay idmo maxaa la yidhaahdaa aadan cadda ka tago ee tagaayo raadio muqdisho oo ayadana shaqadeeda mar dhow insha allah aan bilaabi doono iyo xarunta degmada iyo wadada 15 May iyo cagdhiig isku xirta oo dhammaantood gudoomiye ayagana sidaa la socotid
وكما ملأ أبكدها بلاس نورمال ميت كهجمالية ديت هدك لسه دجاب ستوري بلاي ستور أبكدها بلاس